قرحت ما فوق أنا مدبك الدبيعي ورورية إلهي كوك الله ضي إلهي سبحانه وتعالى كوك الله ضي مدبك أرشلكا تاسا أنا كوتش عن الله دمرك ساسوي قرحت ما ساسا وانا مركا قرحت ما راحون يقع أنا قف كان قرحت الدورم يا وحي كوك عمر هذا أنا ضدك ده قرحت بس كرع سنين وحندي لها نينك استعلو كوك كوك عنبا قرحة أرتق قرحت دمرك مركا رجال رجاهان النجا قرحة دمر كوح لقوق يا حان وأما قاعدة قارة إلا ذا أي بشيء كرما أحي إذا أنا دمركو أحي إذا أنا دمركو إنك أستا أنا قبر قرحة بدم ما نركن يا وحي آخر ورد كان يدل أبي صدبات شنا دي قسوي هاي تعرف قرحة دمر وحي سوتشي دور تقفك تبعاتي سأخلاق دي سيو إن أسترانتا إرانتا محاوتا أنا قرحة دمر قرحة دمر دي هبلو قرحة بلعي هبلو من أساس الصرم هبلا الصرم ولا سمان قرحة وغانا هولي واحد سعد يعني واحد مغربي بوفسك دوين وروح الدكان قتلا واحد قرماي لابش من الصبح تنسيه أهم جواب وديار أهل المهم بعد جيدة كده دوين لو قبطوا تشبه الحين أي سوق هذا لابش من الصبح داو ضيال كسر هذا برنامج كفتن يا كديس oo si toos ah uga baxa CBTV barnaamijka maanta waxa uu idin kaga imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaana shacabka markaas weydiin doonaa su'aalo badan oo idinka iyo anagaba maskaxdeeda markaas ka dhex guuxaya in hadaba daawadayaal aniga iyo shacabku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa markaas waxaan dhexmaray wareysigan su'aashu gudina waxay tahay maxaa ku soo jiita oo aad u taqaan qurux dumar horta quruxda dumarka marka laga hadlayo rag ahaan anaga quruxda dumarka wax lagu qeexaa anagu ama qaacida gaar ah leedahay ayay sheegi karnaa waxay yiraahdaan dumarku inkastoo anu gabadh qurux badan ma arkin ya waxay akhra u dhiganay 27 jannada igu sugeeyay waay qaarigu quruxda dumar waxay soo jiidayta qofka dabeecadiisa akhlaaqdiisa iyo in astronauta inanta ay soo jiida والله يا حبيبي اني ما كان كسان استرن لكن استرانت اللي سو جيدي دين تي نسل النبي عليه الصلاه والسلام كيري ان استرانت دي اخلاق دي كنت ورتا قبل دا غرسنيسا ان والله الواحد كسر وقت هاي برنامج كفتن يا كيد سو كبح سي بي تي في سؤال بان كويدين دونا مركا ساش واخا نقون سا اديغا مخا كو سو جيتا او تقانا قروح دمر اديغا كاميرادنا فيرنيا okay oo ma san tahay walaal oo toos ma san tahay sidii sida fiican ay soo dhaweysay kulli su'aashada weydiisay waxa ku soo jiita oo la taqaanta qurux dumar kulli saan aaminsan ayaan macnaana qurux dumar waxaan u aqaanaa gabadh markay tahay gabadh asturan gabadh ku dhaqanta sunnahii nabiga iyo sunnahii diinteena iyo xadiisanta nabiga sallallahu alayhi wasallam noo soo wariyay qurux dumar taasan aaminsanahay in walaal waxa ku soo dhaweynaya CBTV waxa ku soo dhawaataa barnaamijka kaftan oo ka baxa marka CBTV hal su'aal baan ku jinnaa su'aash waxa ay noqonaysaa maxaa u taqaana qurux dumar hundu waxa walaalad baan maasan tahay adiga iyo kanaalka baad baan islaamiyaa ta qurux dumar hadii la yiraahdo hortay ma aha inaad ku qiimeyso gabadha jirkeeda iyo magarasa qaabishinkeeda laakiin waxa ku qiimeysta diinteeda iyo waxan ku leeyahay kalbasay magarasa ixtiraamkeeda waalidkeeda laakiin dadku qiimeysto in magarta jirkeed iyo quruxdeeda waxaan filaynaa inaan fiicnaan in walaal hore in ku soo dhow barnaamijka kaftan iyo kadis oo ka baxa CBTV hal su'aal aan markaas ku weydiin doonaa ama laba su'aalood su'aasha ugu horeysa waxay ka hornaysaa maxaa u taqaanaa qurux dumar walaal aan ku dhowahay magacaygu Cabdiqaarax Xuseen qurux dumar waxa weeye xijaabka diinteenu wax banaasina qurux dumar ka tahay xijaabka iyo asturada waa taa jawaabteedu in walaal ugu horeyn ku soo dhow CBTV ugu dhow walaal waxa si toos ah qayb aad uga tahay barnaamijka kaftan iyo kadis marka laba su'aalood baan ku weydiin doonaa su'aasha hore waxay ka oranaysaa maxaa u taqaana qurux dumar qurux dumar dee hablo qurux dumar bilci hablo wanaagsan asrub habla asrub wala samaan qurux dumar qana hore waxa sacad yani waxa magribo fiskan dowlad qurux dumar ka tahay waxa garamaayo hablo asnaada dhaqanka xijaabka lama garanayo anigu waxa waa wanta taasa ka jawaabaya in aad aragto soo dhawayn ee ugu horeyn barnaamijka kaftan iyo kadis baad markaas si nasiib iyo tan aad ka qayb qaadato maxaa u taqaana qurux dumar
quruxda dumarka waxaan u aqaan gabadha diintel ee asturan ee adeecda waalidkeed haddii lahay nin siiyeyna ninkeeda adeecda taasaan quruxu aqaanaanu qurux dumar quruxdu waa caqliga quruxdu waa caqliga marka quruxdu ma waxa aqaanaa midabka dabiiciga ee warwaraya ee ilaahay ku galaday ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galaday midabkeega originalka taasana ku jecel lahayd dumarka saas wey quruxdu ma saas aqaanaa in adeer ku soo dhow barnaamijka kaftan iyo kadis oo ka baxa CBA TV waan jecel inaan ku weydiiyo laba su'aalood su'aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa quruxdu mar maxaa u taqaanaa بسم الله الرحمن الرحيم تكوبات أدي أن كجوابه روح دمر وحان وقعنا إن ذات الدين وخلق قبل دون التهيق في الدين له الأخلاق أيان وقعنا إن وين كل كرسانة طول ربسي حاجة إلى إله بوحيد هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء قف والبرحيم كهو يدي أيو إلهي صدو دون أو أبورا وف أصور نقشتك كنسلو إلى ربي وصدني أبور adoomo lama jiraan marka qof waliba waa inuu ku qanco siduu rabbi uu injineeriye uu u abuuray waa inuu ku qanco qofkii ku qanci waayeen hadda waxa weeye waa qof janno cadaab sistay oo aduu ilaahay oo waad aniga waxaad iga gashay gaf waad xumays ama waad madoobays waa qof saa yidhi weeye marka in furqaan gabdhuhu ku kalsoonaadaan mee wax u dhaama ma helayaan ayaa ma taqaanaa ku talin lahaa qurux dumar waxaan u aqaanaa dumarka quruxdiisu waxay ku jirtaa diintooda iyo dabeecadooda haddii ayinatu diin ahaan ay dhisan tahay qof islaama tahay akhlaaq ahaanna ay dhisan tahay caylada islaamka ka soo jeedo qurux ka maqli ma jirto inanta walaal soo dhawow qurux dumar waxaa u taqaanaa niyow anuu qurux badan qurux dumar waxaan u yaqaanaa qurux dumar horta waxa weeye qofkan quruxda xulanaya si uu arko iyo markasta waxaanu ku qancayo ayaanu yaqaanaa qurux dumar kuwii horena halkooday ku qurux badnaayeen kuwan iminka joogaana sidoodabay ku qurux badan yihiin marka qurux dumar waxaanu yaqaanaa qofkan quruxda dooranaya wuxuu ku qanco mar haddaana dadkii de quruxdiiba isku raacsanayn waxaan dhihi lahaa nin kasta halu ku qancun baa quruxa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها